bulshada reer galdhoobay ayaa si weyn u soo dhaweeyay degmada galdhoobay ergeedii qaybta ka ahayd shirkii nabadaynta galbeedka gobolka mudug ee ka qabsoomay degmada bandiirley waxaana ugu horreyn ka hadlay sheekh maxamuud cabdi sahal oo ku hadlayay afka culimada waxaan idin cambaynaynaa nabadda aad soo qaadeen nabadda aad soo qaadeen qalban wa qaaliban waanu soo dhaweynay waa ajiibnay waa qaadanay nabadda waa loo baahan yahay waxaa ku nool dadkaa ku nool waxaa ku nool deegaanka waxaa ku nool diinta waxaa ku nool ragga waxaa ku nool dumarka nabad baa naasna looga leh soo dhowaada waan nasanaynaa insha allahu tacaala shiddadii sanawaadka badan soddonka saniya ka badan soo taagnay soo taagnayd waan ka nasanaynaa insha allahu tacaala waa maxaa waxori oo ku hadlaysay afka maamooyinka ayaa sheegtay inay ku faraxsan yihiin in lagu dhawaaqay nabadda sidoo kale ay diyaar u yihiin in ay qaataan nabadda soona dhoweynayaan cid walba oo ka shaqaysay nabadda waxaan jeclaan lahaa inaan saaka bandiirley dhex taagnahay waxaan jeclaan lahaa inaan maanta jooga ee dhuusamareeb farxadda ay noo keeneen culimada diinka aqoonyahanka qurba joogta dhammaan shacabka soomaaliyeed waxaan leenaa nabaddaan qaadanno nabad baad soo hayseen maayarka degmada culimada diinka